munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa munaasibadaasi loo sameeyay 320 arday oo dhameystay kulliyadaha soo dhaweynta dadka ka yimid wadamada caalamka ee safarada soo galay ee ku soo degay hotelada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo baratay cunto karinta oo isugu jirta rag iyo dumarba ayaa waxa munaasibadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Djibouti gudoomiyaha hay'adda shaqalaha arday haween dhalinyaro marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota hay'adda Chef Chindran waxa ugu horeyn munaasibadaasi ka hadlay gudoomiyaha college-kaasi Riven College oo isagu ugu horeyn ka hadlay munaasabadan iyo ujeedada loo qabtay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa saasnay 2015 ayaanu aasaasnay waxaanu ka shaqaynaa farsamooyinka kala duwan sida waxa la yiraahdo hospitality ama maamuuska iyo renewable energy oo imika ku daray oo ah qayb cusub 2015 baan college-ka bilownay waxaan college-ka ka graduate-gareeyay 108 arday 108 arday oo ay ku jiraan 320 ka maanta qalin jabinaya hadan fadhiya sidoo ay tahay in koorsada ardaydaasi qaatay waxay isugu jireen qaar ah certificate iyo diplomas certificate-ku waxa ay 6 bilood diplomadu waxay ahayd 12 bilood ilaa 2 sanadood ardayda meesha ka baxday 84 arday waxay ku takhasuseen qaybtan dhaadheer amase 12 bilood ilaa 2 sanadood ay ku takhasuseen waana ka graduate-gareeyeen college-ka waxaa xusid mudan 58 arday ka baxay college-ka inay 99% maanta shaqeeyaan 90% inay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan xirfadihii ay ka barteen European College intii ay munaasibadaasi socotay ayaa halkaasii waxa ka hadlay arday haween marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadaasi oo iyagu hadalkaysa kala dambeeyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa I would like to express this happiness that we feel in our hearts today. They say people only remember the fairest and forget the rest, but I believe that this 1 year has been a journey and will take many memories with us. ألا يوم مشهود يبقى في الذاكرة نحتفل فيه معكم لتخرج الدفعة الثانية من طلاب وطالبات كليتنا الكلية الأوروبية للفندقة والبناء بأرضنا أرض الصومال. laba shay daacadnimo iyo karti waa loyalty iyo competence labada arimood ayaa runtii aad looga baahan yahay inay ardaydu ku dadaalaan hospitality industry-ga waa field ku cusub wadanka hudheeladoo dhan way u baahan yihiin anigoo la hadlaya madaxda college-ka shaqaalaha maxaa la yiraahdaa ardaydana runtii waanu shaqaanu siinanaa markaa waxaana kolay adduunyadu maanta halkay marasa wadanadu ugu badan ay ku hormareen skillkay iyo dadka technical skill kale way iibgeeyaan waa in wadanka Filipiin hadaleeto shaqaalaha ugu badan adduunyada ay u diraan waa shaqaala technical skill kii balabika xidhay kii kamaradaha xidhay kii program specialist kahaa kii hospitality-ga yaqaanay waa runtii wax shaqaabuur mudan ay Soomaaliland ku samayn karto kolay siyaasadda wasaaradda waxbarashadana way ugu jirtaa oo iminka waxoogaa horumar weyn baa laga sameeyey oo technology suite balaano la sameeyey laakiin xagga public partnership-ka runtii way ka tahay badan yihiin oo runtii inay dowladdu iyo college-kaysa way fiican tahay well done mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waa wax loo baahnaa waddankeena iminka haddaad eegto sanad walba waxaa ka qalin jabiyey jaamacadaheena 6,000 oo arday oo dugtiin maanta adduunyada waxa hadda loo xisaabta wax la yiraahdo supply and demand waani suuqa sida imika UNICEF ka socda noo sheegayey rasuulkii waxa suuqa wuxuu u baahan yahay walaaga tee qof
أو بقول أي ماركت قاعدة كريه سنة كان دن مركز ده تفكير لو بحنا كم عاده لا لحريرية لكن واحد مده فهمتي إن دمانكي سبلايكي وكبدين marka runti aad baan ugu mahadcelinayaa wax loo baahan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda iyo tacliinta sare ee Soomaaliland oo ardaydaasi ku boogaadiyay culuumtan kala duwan ee ay barteen waxana hadaladoodii kamid ahaa marka waqti baa ino doonta dhawaan in dalxiiska aad loo xoojiyo marka baahida dadka adeega garanayaana way sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhi doonaan إن شاء الله وارين آد مهمة وحنا كتوسسا باهدا عينو قبلنا حرفها النعاسة شققل كان دق دقة إلا يدي يا دوا حين توسسا إلى إنو باهنا حرفها النعاسة أديقة إن إنو باهنين إن الجامعة ده إنو بحيان بسنس administration بسنس management وحيبانا قالنا وحنو باهنا وحوي how to educate a child ilma say wax lo bara say unta fiican lagu kariya radio of somali hospitality waxaanu maleeynaa horto runtii waa adeega ugu qiimaha badan leh waa adeeg farsamo waa adeeg ugu qaalisan ee mujtamaac garto waxa ugu soo dhowro kara waa farsamada qabilada ama qalcinta ama raaligelinta macaamiisha inta ugu muhiimsan islaay ma la way koobsanaysa waayta wana adeeg u baahan bulshadeena aad ugu baahan yihiin muxuu qaybsama waxaan ku dayayaa afkeenii baynu dayacnay waxa la waxay ku hadlinay in taagneen ingiriis ugu badnaay marka waxaan jecelahay balan inuu ku ilaalino ila afkeen leena dadku una adeegina boqolkiiba sagaashan waa dadka Soomaaliga ku hadla inta ajnabiga ugu weynaysa marka la soo geeyo boqolmeysa boqolkiiba toban marka inuu afkeen dayacmo aynu erin bixin weynaa waxay nagu noqonaysaa qaran dibadda noqonaynaa waa markii ugu horeysay kulan noocan iyo kala ah lagu qabto magaalada Hargeysa arday dhameystay kuliyadaha dadka wadamada caalamka ka yimid ee lagu soo dhaweynayo hoteelada iyo sidoo kale cunto karinta Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa